wasaaradda horumarinta ciyaaraha Soomaaliland oo kaashanaysa dalada Sooya ayaa habeenkii xalay tooray magaalada Barbara ku qabatay tartan ciyaareed lagu xusayo maalinta xuska sanad guuradii 73aad ee ka soo wareegtay maalintii dhagaxtuurka ururka UFO oo sanad walba Soomaaliland laga xuso isla markaana loo aqoonsaday maalinta dhalinyarada Soomaaliland tartankan ayaa waxaa ka qayb galay 4 kooxood waxaana munaasabadda xilitaanka ka qayb galay maayirka magaalada Barbara hogayaha fulinta dawladda hoose magaalada Barbara ayaa xildhibaano ka tirsan golayaasha deegaanka iyo guurtida iyo sidoo kale saraakiil ka socotay ururka dhalinyarada ee Sooyo waxaana ugu horeyntiiba halkaas ka hadlay isiduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saaxil Shaafici Aadan Jaamac la taliyaha wasiirka ciyaaraha Xasan Waraabe Cade iyo Maxamuud Maxamed Jaamac oo ka mid ah ururka dhalinyarada ee Sooyo xildhibaan Cali Cabdi Dheere iyo xildhibaan Tayib Xasan Boobe waxayna ka hadleen ujeedka koobkan loo qabtay shalaymaha darrada waxay u dhamaaday koobkii heerka labaad oo muddo bilaa adu bil iyo xoogaa inoo socday shalayna waxay noo dhamaaday koobkii heerka koowaad oo labiisa waxaa kooxood ku tartamayeen waxaana guusha ku raacday db wall maantana waxaynu taagannahay koobkii loogu talagalay munaasabadda oo 4 kooxood ku tartamayeen 3dii galabna sidii aan usoo galay halkaa iminka 9kii bay ku dhowday hawshaas inagi soo gabagabooday maanta olinta baaldig meel ku jirtay farxad bay noo tahay inay ku guuleystaan kooxda soofe oo ah urur ganacsi oo gobolka jira ganacsato dalada ganacsatada ta kale wax weeye waa maalin munaasibada runtii 20kii February waa maalinta dhalinyarada loo asteeyey shaqo fiican baad qabateen ciyaar fiican baad ciyaarteen waxaan idinku bishaareynayaa wax beri ka dambeeya garoonkiinu u diyaar yahay wixii beri ka dambeeya hadduu ilaahay ilaataana waa ilaahay mahadi farxad gaar ay noo wada tahay waxaa kaloo 20kii February kulamaan maalintii dhagax tuurka UFO oo ah maalintii ama la odhan karo waa dhimbiishii horisay halginkii ay Soomaaliland gobonimadeeda dib ugala soo noqotay kulankan oo maanta ay ku ciyaarayeen 4 kooxood waxaa si wada jir ah soo qabanqaabiyay wasaaradda dhalinyarta ciyaaraha iyo dalada dhalinyarta heer qaran ee Sooyo ugu horreyn waxaan hambalyo u dirayaa guud ahaanba dhalinyarta Soomaaliland gaar ahaan dhalinyarta gobolka Saaxil maalinta qaran ee ku asteysan maalinta dhalinyarada Soomaaliland sanadkan halku dhigu wuxuu ahaa awoodda dhalinyarta in la muujiyo awoodaha ay dhalinyartu ay leeyihiin runtii kubadda cagta waa ka mid in dhalinyartu ay ku soo bandhigto hibadeeda koobkan ay soo abaabushay wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Shaafici Jaamac Aadan oo isagu baryahanba hayuli hadaalina koob fara badan inoo qabtay oo 2 koob oo eeya inoo qabtay oo 4 kooxood oo hore oo waaweyn oo kooxaha imika ahna inoo qabtay aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa waan u mahad celinaynaa waxaan kaloo iyagana aan aad ugu mahad celinaynaa dhalinyarada Sooyo ee Soomaaliland waxaan u aragnaa in shaqada Sooyo ee soo gaadhay inaanu anagu maanta gudoomiyaha Sooyo ee Soomaalilandba gobolka Saaxil ahaan anagu aanu leenahay ku xisaabtamayno arrinkii loo igmaday ee gobolku loo igmaday wasaaraddu loo igmatay aad baan u hambalyeynayaa waxaan leeyahay kulli dhalinyaradu dee ma oga ururka UFO laakiin koobab iyo wax ka wanaagsanba urur loo qabto weeye marka waxaan leeyahay cidii ogeydna waa ku farxi waxaan kaloo aad iyo aad u hambalyeynayaa horumarka iyo wanaagga iyo cagaarka ka socda cagaarinta ka socota magaalada Barbara ay u sabab yihiin golaha deegaanka iyo dawladda hoose waxaan rajaynayaa hadday sidaa ku sii socoto inay la mid noqon doonto maxaan ku lahdaa Dubai ama caasimadaha adduunka ugu wanaagsan hogayaha fulinta dawladda hoose Cabdikariin Aadan Siciid Cabdikariin Aadan Cade maayirka magaalada Barbara Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo halkaasi ka hadlay ayaa ka sheekeeyay ahmiyadda ay leedahay xuska maalintan maalinta dhalinyarada Soomaaliland oo runtii sumadda labaadna ay tahay maalinta dhagax tuurka oo ah taariikh aan qalbiyada Soomaaliland dhalinyaro maahay ummadda Soomaaliland aan ka baxayn mucjisada ka ah dhacdoonkii qarnigii 20aad ka dhacay geeska Afrika runtii oo sheekaduna aad u dheertay aan u malaynay dhammaan dhalinyarada iyo bulshada reer Soomaaliland inay ka dhagaysan yihiin ummadda reer Soomaaliland 170 waa dhalinyaro cidda loo ordayo ama wax la barayo ama hooyo aba u kala hayaan
أما قارن كان يدوب لدنا يوم مدن أشقين السوا حويان وايدين كوران هيردوي وحال دي كدون إن إنا إسلاح قشان إنا إسكو حدناتان إنا وضع توبراتان أنا وضع المامل كو ديق مدن هاي بلنقات كهرونا وانو سمايني سيدي بانا نويدين قرب تاقن هاي دلي يرى مركة للي هاي دلي يرى وحوق دلكو لها وحين بدل لغو سياسي وكما ولي واحد تاهي مستقبلك ما تيد مستقبلك waa ta kan maanta waa ta hooga maanta waa ta aqoonta maanta waxaan aragnaa in badan dhalinyaradu inay weygeeda ka baydho ninka dhalinyaradii ma gaajoodo ma haraado ma daalo mana niyad jabo mabuu arag badde waqtigu niyad jababa mabuu gaarinba adduunkaaba ku cusub maantaaba taagan tahay noloshaadii waqtigaaga maanta leed ka faysan leh leer maanta kun iyo tii taagan iyo kuwa reer Soomaaliland waxan lahay war maanta goosa maanta leedahay dad aqoonta haya aqoonta laboob haddii xogta in xogaaga laboob haddii aqal nadiifatan aqalaaga laboob waxan ku dardaarmayaa oo aan ku celinayaa waxaanu leenahay fursado shaqo oo aan murugaaga iyo maskaxaada mooyaanin ninkala kaaga xidneen aamin adiga ila Allah ku abuuray risqaagana meel dhigay cidnaan waxba kaaga xidneen ha aaminin hebelku kaxay oo day ku kaxay min meel ku geeyatoona malihid ugu dambeeytina waxa halkaasii koob la gudoonsiyay kooxdii ku guuleysatay tartankan sidoo kale waxa abaalmarino iyo bilada la gudoonsiyay kooxdii gashay kaalinta labaad iyo ciyaartoydii soo bandhigtay qaab ciyaareedka intii tartankan uu socday waa maslax salaban 8 telefishinka Ariel Barbara.